codka uu duubay ee uu saacadda ku duubtay welibana Cali Xaamed Jibriil gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliland sidoo kale arintaas iyo wuxuu uga gol lahaa haddaba waxaan doonayaa Cali Xaamed Jibriil maanta wuxuu noo sheegay shalay toole in isagoo ka hadlay arrimo fara badan ayaa waxa uu yiri ciidanku ama ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland awood ma laha ay ku gaadhaan laascaanood ama dib ay ugu weeraraan sidoo kale waxa uu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waa nin ganacsade ah sidoo oo kale waxa uu yiri madaxtooyada aniga waa la iga soo saaray saddexda qodob iyo sababihii iyo Cali Xaamed Jibriil iyo ganacsigiisa iyo waxyaabaha kootooyinka loogu xiray iyo waxa uu nala dhex joogay inuu Cabdirasaaq Khaliifka halkan u joogay yahay ama ay isku mabda'yihiin baan doonayaa maanta inaan qaadaa dhiga ee marka hore barnaamijka sheer garee meel fog gaadhsii kuna soo biir channelkeena barteenna TikTok Facebook iyo YouTube okay Cali Xaamed Jibriil waa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliland way hore waxaynu ogeyn gudoomiyihii baarlamaanka Soomaaliland oo goostay qalas noqday waxa jira haddaba isla mabdii uu haystay Cabdirasaaq Khaliif waxaa la qaban ninka la yiraahdo Cali Xaamed Jibriil oo isaguna ah Cabdirasaaq Khaliif kale oo fadhiya baarlamaanka Soomaaliland tani isma oga ee waa la kala hufayaa waa la kala haadinayaa intii xaq ahayd ee dhabta ahayd qaranka jecleyd ayaa soo haraysa ee faqash dhashii faqasha iyo dhashii sanamiyi faqashka hareenkii oo dhan ba runtu markay noqoto waa la buufinaya waayahay Cali Xaamed Jibriil bal arrimihiisa ayaan doonayaa inaan dul istaago horta inta aanan u gelin codka uu duubay iyo waxa uu uga jeeday iyo halkii uu ku soo bandhigay waxaan doonayaa inaan ka hadlo ciidanka qaranka sidoo u dhaleecaynayo iyo ujeedka uu kale yahay Cali wuxuu yiri ciidanka qaranku ma laha awood uu ku taga laascaanood way awoodda ciidanka qaranka intuu tagay muu soo koobin laakiin wuu ogyahay awoodda uu leeyahay laakiin wuxuu arintaasi dhagaha wuxuu rabaa inuu bulshada Soomaaliland iyo iska horkeeno ciidanka qaranka wuxuu rabaa inuu dhiirigelin siiyo dadka dagaalka kula jira ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu rabaa inuu kiciyo dadyowga kale reer Soomaaliland ee ujeedooyinka dadka gaar kale ay ka faa'iideysanayaan sida dadyow fara badan oo reer awtal ah ma aha reer awtal oo dhan laakiin qaar ka mid ah oo roob doonaya inay fitna dhacdo iyo kuwa kale ay Jabuuti dabada ka riixayso oo rabaa inaan barnaamij kale iyaga gaar ugaga hadlo sidoo kale wuxuu rabaa nimankaasi halka kala dagaalamay ciidanka qaranka in uu siiyo dhiirigelin iyo moral oo la yiraahdo gudoomiye dhanaa ee baarlamaanka sidaan ay ciidanku misiga awooday in dhalaan isku soo maqiiqaan sidoo kale wuxuu rabaa in cid kasta oo taakula ciidanka siinas ama garab istaagan in uu iyagana niyad jabiyo iyo inuu dhalinyarada ciidanka qaranku maadaama uu isogeyn uu yahay ciidan aad u ballaadhan oo qolo walba goobtiisa ka dagaalamayso inuu dhegta waxa ugu fido waa ujeedka uu ka leeyahay oo waa kalmad la yidhi noo dhex way waxa uu yidhi madaxweynuhu waa ganacsade annag madaxweynuhu iyo wuxa uu leeyahay iyo daliilihiisa anu halkama difaacay waxa uu ku leeyahay ganacsiga iyo taana isaga ayaa laga rabaa cadeymaheega iyo kootooyinka loo xiray iyo ganacsiga uu ku jiro ma difaacay marka madaxweynaha laakiin Cali ganacsigiisa qaar soo bandhigaya iyo Cali Xaamed Jibriil waxa kooto loogu xiray barnaamij ama barnaamij dhan oo la yiraahdo badqabka baabuurta ee gobolka Awdal badqabka baabuurta ee gobolka Awdal waxa jira dawladdu iyo hay'aduhu waxay maalgeliyaan barnaamijyo la rabo in lagu yareeyo badqabka baabuurta iyo waxyaabaha iyo marka waxa weeyaan barnaamijkaas kontraadka qofba qaata kontraadka isaga loo xiray sidoo oo kale dhismaha madaarka boorama qandaraaskiisiina isaga ayaa loo xiray laba ma tahay afar mashruuc oo kale ayaa loo xiray oo leyrku uu ku jiro wariyaha ninkaasi ayaa isagu wuxuu ku eedeynayaa inuu madaxweynuhu ganacsade yahay Cali Xaamed Jibriil inta aanan taa kale u gelin waxaan rabaa inaan ka hadlo arintii madaxtooyada loogu diiday Cali
isaga oo madaxtooyada shirkan shirkii ka horreeyay lagaga hadlayay sidii arrimahan loo dhammayn lahaa intii aanu madaxweynuhu saxiixin, intii uuna barnaamijyadan la gelin, intii aanu gelin arrintan guddidii habar jecle barnaamijka ay soo dhigtay baarlamaankii guurtidii la miray khilaafkaasi markuu baxeeyey iyo barnaamij kale oo reer awdalo arrimo yaro kacsana ay jireen. Shir noocaasa madaxtooyada ka dhacayay waxaa loo yeeray shir guddoonka. Shir guddoonkii oo isku dhammaystiran Giire iyo ninka la yiraahdo Faratoon iyo Cali Xaamud waa maalintan dambe laga eri doonay. Intaantaa laga erin kahor shirkaa ballaadhan ee dhacayay ayuu madaxtooyadu sideedaba marka shirarka iyo barnaamijyada soo ama wasiira ama wax kale ahow waxaa hadda ka mamnuuca iyadoo security ahaan loo eegayo inaad telefoonada layskala galo waayo wax kastaa ka dhici kara. Markaa telefoonkaagi waa lagaa reebayaa, laakiin Cali Xaamud Jibriil waxauu isticmaalay saacad. Saacada waxaa jira recording sameeya. Saacaddaasuu markaa recording ku sameeyey waxa uu duubay hadalkii lalahaa, kadibna waxa uu tegay xisbiga Wadani. Waxa uu yidhi Cali Xaamud Jibriil madaxweynuhu dadku xantaa dhegaysta. Reer Wadani markay arrintii dhegaysteen waxay soo saareen inaanay halkaasi ku jirin wax arrin oo dad loo soo bandhigo oo ay ahayd shir caadiya oo la wada hadlayay. Arrintii waxay doonayeen markaa reer Wadani haddii ay arrimahaasi dhacaan in lasoo qarxiyo madaxweynaha oo laga dhigo nin dadka xaadmanaya reeraha qaar caaya iyo waxyaaba noocaasa. Dabadeedna arrintaasi uu ku fadeexaday ayuu doonayay, laakiin wuu isuurtageli weydo shirkaasi si caadiyo barnaamijkii iyo tabaqii lagaga hadlayay ayuu ahaa. Arrintaas shirkaana looma rabin in la duubo. Shir wuxuu ahaa qaranku lahaa oo loogu talagalay in arrimaha hoose iyo waxyaabaha xasaasiga marka lagu soo heshiiyo la dhammaystiro qodobada laysla garta un saxaafadda lala wadaago, waayo haddii la doonayo dee in la duubo saxaafadda loo yeeri lahaa. Arrintaasi ayuu ku kacay. Sidaasaa maalintii dambe markii uu yimid horta ninka Cali Xaamud la yidhaahdaa aslanba loogu diiday in uu qabto inuu soo galo. Marka taasna dee waxa weeyaanba xaaladiisiiba sax mahamay ninku ma waxa weeyaan yuutuuberada iyo qolooyinka tiktok iyo hablaha yana neyro waxaasan isku arki jirin dee codad iska duuba, laakiin nin dhan oo sidaasi waa la yaabay ku noqotay, waana arrinta loogu diiday. Ciidankiibu maantana soo galay waxa weeyaan dadka uu sidaa ku leeyahay waa dadka cashuurtooda uu qaato. Ciidamadaasi waa ciidamada amnigiisa iyo difaaciisa iyo qarankiisa iyo nabadda uu gaadhigiisa sidaa uu dhex maray uu xaragoonayu kumayaalka daalar iyo malaayiintaasi uu ku qaadanayo qandaraasyada dadkan cashuurtoodii tatamaandhada tabahasha waxaasoo dhan. Haddana waxa weeye khaa'inulwatano waxa weeyaan rag badan oo wuxuu ka mid yahay sida Cabdirasaaq Khaliif oo kale iyo isagii loogu talagalay burburinta Somalilan oo halka lagu beeray oo xilalkaasi soo gaaray oo la rabay inay Somalilan burburiyaan ayuu Cali Xaamud Jibriil, waayo mar hore wuxuu yidhi annagu haddaan reer awdal nahay waanu ka tashananaa Somalilan, ayaad maqlaseen isaga oo lahaa. Arrintaasna waxa weeye waa arrin in qof mas-uuli ku hadlo oo gobol dhan matalaya oo Somalilan oo dhan matalaya oo ummaddii cashuurteeda qaadanayay uu yidhaahdo gobol kamida way tashanayaan. Waay reer awdal maxay ku tashadaan? Miyaanay waddankan iyagu lahayn maxay waa maxay waa tashanana? Madaxweyne ka noqday madaxweyne ku-xigeen bikii baarlamaanka xubnihii ugu sarreeyad ka haysay dalka iyagaa la dee lagama leh ma garatay? Anu meeshaad ku wadda ma garanay. Markaa reer awdalka aad sheegaysay lahayd way tashanayaan. Okay, ragga haddaba laynagu dhex beertay ee Somalilan loogu talagalay inay burburiyaan wax ka mid a ina qabi waa ninka la yidhaah ooyaayo 24 saac makarafoonka saaran oo ka hadla markastaba arrin bulshada iska horkeenaysa. Shalay lahaa Ethiopia waan soo dhaweynayna haddayna maal gashanayso. In yar kadib haddana markuu arkay inay arrintii Somalilan iyo halkan ka timid ka soo horjeesaday waxyaabahaasoo kale waxaa ka mid a Cali Xaamudkan, waxaa ka mid a ninka la yidhaah Axmed Khaliif, waxaa ka mid a ninka la yidhaah Laabsaalax iyo rag fara badan oo Somalilan duminteeda. Tani way kala haadsanaysaa, sakaraadkii bay marayaan, qof kasta waa la khashifayaa. Marka uu la arko horumar yar oo Somalilan bay gebigooguba xajiimoonayaanay kacayaanay burburayaan. Laakiin waa markii ugu dambeysay jamhuuriyadda Somalilan way guulaysanaysaa, qofna loo joojin maayo, waxaasoo dhanna Somalilan way iska qabanaysaa. Baarlamaankiina food khasaaray noqday ee noocaas kasoo baxeena ilaahay bay leedahay reer Somalilan, laakiin way guuleysanayaan. Waa shacab daacad ah ciidanka qaranka, dadka jamhuuriyadda Somalilan dhammaanteed iyo gumcahays haysta ayay dalkan iyo dadkan birteedii marayaan. Barnaamijka sheergareeya meel fog gaadhsiiya, aad baan idin salaamay.